magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdiqani Maxamed Cali. Waxaan joognaa hadda deegaanka Qardho. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh maanta ciidda u dhacday. Ciidda runtii magaalada meelo badan oo kala duwan bay ka dhacday, anagu waxaan ku tukanay magaalada banaankeeda. Waxay ahayd runtii maalin aad iyo aad u farax badan, dadkuna ay soo baxeen. Waxaan leenahay hambal iyo hambal insha Allah. Cabdiqani, hadii lagu dhaho yaa salaamaysa, maadaama ciidda ay tahay dadkuna laga yaabo inay aad u badan laga yaabo inay aadan ka gaarin, yaa halka salaan hawada ugu maraysa adoo ka faa'iidaysanaya fursada ay ku siisay SBC? Dhammaan waxaan salaamayaa faamilkayga iyo caruurtayda meel kasta ay joogaan, qaybta joogta Mareykanka iyo qaybta Kenya joogta, dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa inta qof oo taqaano oo maaragtay ama isnaqaano, iyadana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Aad u mahadsantahay.